madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyaha xisbiga kulmiye dhammaan golaha wasaarada xubnaha golaha wasaarada halkan jooga xubnaha baarlamaanka ee xisbiga kulmiye xubnaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiye rag iyo dumar caruur iyo ciroole saxaafadda shir guddoonka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa maalin runtii dee taariikhi ah oo qormaysa waa maalin la sugayey waa maalin weliba dhegta loo taagayo aynu ognahay wax badan baynu isu mushxaradnay ama aynu isu sacabinay inagoo misana dee dan ka hadlayna xisbigeennu waxa uu madaxnimada hayay muddo 12 sannadood ah 12 sannadood alxamdulilah rabbilcaalamiin heer ba waddanku soo gaadhay inkastoo markay runta sheegno maanta uu meel adag marayo haddaynu xisbiga nahay oo aynu xisbigii talada hayay nahay oo xisbigii kulmiye ee waddanka u arrimanayay nahay balaa waxaa waajib isaguna inagu ah inaynu xaqaa'iga iyo waxyaabaha taaganna isku baraarujinno xisbiga waxaa la soo gulmoodaatay xilli adag oo waddanku galay xilli nabadgelyadii xilli lagu soo duulay waddanka cadow ka shaqaysanayo cid lagu garanaysaa aan u ogeyn laga yaabo qaar badan oo aan ogeyn danta laga leeyahay la adeegsanayo waqti loo baqo Soomaaliland ayaa dadka qaar isleeyahay way maraysaa laakiin meel loo baqo ilaahay idankii alla kama dhigo waxaase loo baahan yahay in aynu u feejignaano oo loo toog hayo oo talada lagu darsado oo kulmiyow waddanku adigoo xilkiisu ku saaran yahay xaaladdu maanta ku jiro inaad laga badbaadiyo adiga xil ku saaran yahay kulmiye haysu kala xilku uu kala runtii uma qaybsana guud ahaan xisbigu saaran yahay madaxdana wuu sii saaran yahay waynu ognahay doorashooyin baa inagu soo socda waddankuna xaalad adag iyo colaado daakhiliyaba ayaa ka jira oo weliba cadow ku soo duulayo wallaahi waxaynu u baahan nahay tala degan oo rasiin ah oo lagaga gudbur marxaladaha adag oo ay ku jirto maaha in xagga adagu layska taagee war haddaan laysu gudin oo aan farta mararka qaarkood laysu ruxin oo aan mararka qaarkood layska debedke siyaasad lagu darin sida looga baxayo waa adkaanaysa kulmiyow anigu waxaan leeyahay xil baa ku saaran madaxay xil baa ku saaran ah maanta waddankaas sidii loogala dabaalan lahaa marxaladaha adag runtii laynaga sugayo waxaan u hambalyaynayaa intaa kadib guddoomiyaha cusub xisbiga kulmiye oo sida la wadaog yahay cid kaga habboon ama ka mudani aanay jirin waxaan leedahay ilaahay xilka ha kugu asturo ilaahay talada cusub ee maanta timira ha ka dhigo tii wadajir ku dhaqi lahayd waddanka inaguna wadajir aynu isku dhaqan lahayn waddankana wadajir iyo solidarity aynu ku dhaqi lahayn anigu intaasaan odhanayaa oo aan u arkayo danta maaha uun ammaan iyo haddii ebedgelyada la yidhaya inaan hal ka soo jeediyo waar waajibaadkii waddanka in laga saaraa aynu gudanno oo u dhug yeelanno oo iyadoo imakaba la gudanayo loo dhug leeyahay haddana waynu sii faraynaa oo waynu isku sii adkaynaynaa taasaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu